xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani barkhad jaamac batuun oo telefishinka star ugu warramiyey magaalada hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo qoysas degan galbeedka magaalada hargeysa oo uu tilmaamay in awood dowladeed dhulka ay deganaayeen lagaga qaadayo waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in arrintaasi si degdeg wax looga qabto waxaa kow ka ah dad maalin dhow tole star ay kasoo duubtay oo hargeysa degan oo dan yara oo cabanayay oo runtii ka cabanayay dad magaca iyo maamuuska madaxweynaha ummadu ugu awood sheeganaya dan yara dadkaasi runtii waxay u baahnaayeen markanu si dhaba u daraaseynna xaaladooda biyo wadooyin layd caafimaad waxbarasho adeega aasaasiga ummad dowladaha dunidu u qabtaan ayay runtii u baahnaayeen markanu daraaseyno laakiin waxay sheegayeen cayilada madaxweynaha qaar ka tirsan oo magaciisa ku abtirsanaya inay awoodda dowladeed ugu tamar sheeganayaan oo dhulkooda ku haystaan muddo 10 cishabaad kasoo wareegtay intaa waxaan daraaseynayay bal in guddi loo saaro in arrintaa la daraaseeyo in la ogaado in dadka cabashadooda xukuumadda talada haysa waxay ka tiraado waxba lagama oran markaa waxaa muuqata madaxweynihii ku ololeynayay ballantii noo sareynta sharciga berri maanta ka fiican dee wixii shalay aada lahayd eed ku ololeynaysay maanta hadday saa noqotay dee waa kuwa ayaandar ummadda dhexbaad u tahay madaxweyne ummadeed baa tahay sharciga dalku gaar ahaan dastoorka qodobkii 88 firqadiisa koowaad waxay xaaraantimaynaysaa madaxweynuhu intuu talada dalka hayo inaanu dunyo dhaqan ama daara aan u dhisan ayaa hadda waxaa muuqata dee aragtida noocaas in cayiladiisi dadka noocaasa lagu eedeynaya magacyada leh waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu demas-uuliyadda ilaah uga boqo dadka u cadaalad sameeyo garowshiyo ka bixiyo tabashada ummadda ka imanaysa shicabkiisa dadka noocaasana ee magaciisa ku qaraabanayana dee talaba sharciga waafasa inuu ka qaado qofna sharciga kama sarreytaas waataa barkhad jaamac batuun hadalkiisa uu sii watay waxaanu tilmaamay intii ay jirtay xukuumaddan uu hogaamiye madaxweyne muuse biix cabdi inuu batay xadhiggii sifada sharci darrada ah isagoo madaxweynaha ugu baaqay in arrintaasi wax ka qabto qodob kale ee muuqada waxa weeyaan 8 bilood ee xukuumaddu talada dalka hayso waxaa soo baxay tacadigii ugu weynaa oo ah xadhigga muwaadiniinta siyaasi madax dhaqameed suxufi wadaad cidnaba aan loo qofi sharciga kama sarreeyo oo hay-ado sharci baa jira cidda dembi lagu helo ama faraha ku haysa in la qabto xaq saman baa loo gooyaa qofka eedaysanaha hadduu ku ima waayo waaran qabashaa baa loo jaraa cidda dacweynaysaa laysku dhegeystaa garmaqal baa la sameeyaa waa la muddeeyaa xukun baa lasoo saaraa fulin baa ku xigta intii midna may dhicine way la ogeyn dee idinkaa ka markhatay idinkii soo tabinayay nin baa kelmad yidhi waa la qabtay oo aashiine shalayna waa lasoo daayay 3 shuuxidna maxkamad la geeyey ma jirto waa bilayskii baa dadka qabana iska xidhaya 3 xayawaanka inan faysal sugaan la ilaah ka horreeyey 2 cisho siyaadhiida ku jira adana iska baxbaa lagu yidhi waa la iska sii daay borama inan suxufiyaa ninka bara saabka su-aal weydiiyey wuxuu ihi waa arxira mushaaharku kaa bara saabka qaata waa cashuurta laga qaado adiga iyo aniga iyo kuwa maxayta baasha war sharcigii suduu xilmusaa noon xarigi ugu badnaa ayaa dalka 8 bilood kalah hay-adaha human rightka way ka hadlaan xuquuqda aadamaha ummaddu way arkaysaa dee waxaan leeyahay muuse xukuumaddaada ayaan la odhan xukuumadda xarig badan ah dee ummadda u xaqsoor oo dalkan hoos u eg oo dadkan dadka xidhxidhaya awoodaha noocan isticmaalaya de ka qabo ilan dalka adaa ka mas-uuliyey qodob kale meesha yaalla waxa weeyaan baarlamankan xeer kufsi ku meereysanaya xeer number 36/2013 booliska de xeerka ansixiyaan booliiska cid ummaddii ka qabata lama haya booliisku tacadiga ugu badan muwaadiniinta iyagaa ku sameeya marka dee warbixinta soosaf soo saartana waad ogeeda ee ku tacalluqayay arrimaha booliiska nimankaa booliiskana waxaa qabanaya waa xeer dunidua sharci bay ku kala socota haddii kaa la waayana hadda xeerka kaintaa dhacaya cid kastaba awoodba isticmaalas cidna cid uma awood sheeganayso marka nidaamkeena dowladnimo wixii dhaawacaya inaynu ilaalino oynu ka feejignaano oo aynu ka hortagnaaba ismaan axmed ismaan star tv hargeysa